إذا ماذا قرن كجمرود بركة سنة سومال لان ايا ساعدي لصولها في وحي قعن تكو ديگن ساند رساس او هون تيل هيد تاسو لغا ciidamada qaranka gaar ahaan kuwa kusugan aaga dhamasaar iyo ooga ayaa waxay qabteen rasaasii hub culus kuwaasoo gebi ahaanba ciidamada qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan ay gacanta ku dhigeen rasaastan oo sanduuqyo ku jiro iyo sidaasoo kale hub ay huganta dhulka gelisay iyo goob ay kaga carareen ayaa la arkay waxaana halkaas sidoo kale yaalay gaadiid u saarnaa dhashiiko ooy ciidamada qaranka gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka ayaa howlgal u diyaarsanaa waxaana intaan howlgalkaas oo dagaal la-aan dhacay kadib ay ku dhigeen gacanta gaadiidkaas oo ay laheyd huwanta huwanta wax dhaqdhaqaaq ah ma sameyn oo waxay ka cabsadeen in haddii tani ay sii socoto howlgal culus lagu qaado ugu dambeyna dagaal culus uu kaga qarxo dhankaas ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo farcad ah waxaana ay e malba marka ka dambeysa ay e taasi sii xoojisay in dhaqdhaqaaqyadooda uu fashilmo oo dhinacyadu ay dagaalamaan ciidamada qaranka jumhuuryadda barakeysan ee somalilan ayaa hadda isu diyaarinaya howlgelinta iyo sidaas oo kale diyaarinta howlgal culus oo lagula dagaalamo huwantaas kala duwan saraakiil katirsan ciidanka qaranka somalilan ayaa xaqiijiyey in hubtaas iyo rasaaskaas tirada badan ee gacanta lagu dhigey ugu dambeynna huwanta ay goobtaasi isaga carareen huwanta maalmihii u dambeeyeba ma abwoodin wax dagaal oo ay la galaan ciidamada qaranka jumhuuriyada barakeysan ee somalilan taas bedelkeed waxay awoodi waayeen inay iska difaacaan ciidamada qaranka somalilan ciidanka qaranka somalilan oo goobo kala duwan ku sugan ayaa isu diyaariyey inay qaadaan howlgalo xoogan oo ugu dambeyn ay kusoo kaga bixinayaan argixisyadaas magaalada lacscaanood si walbaba siyaabaha howlgaladu hadday u socdaan waxay tahay in ciidamada qaranku ay dib u qabsadaan goobaha furmaha bannaanka ugu dambeynna gudaha ay u galaan magaalada

إن عيد مدى هو انتاني وديار سنة ان دفاع على سانود. أو يكعب سنة يعني ان دقال ها اي عيد مدى سوماني لان سوقا دان مركلية غعان تا أو يسوفران فرما دقال كا تاسي <applause> ايا كين تاين والوالكو كوسي كردو حبنا كالدوان ايد ما دقران كجمرد دبرا كيسان اي سومال لان سي والباب وحيو ديار سيين قاعدس تاول قل علوس ين اي فرما دقال كحورا يان ارقي حسيدا ين مقالا لاسعانود قعان تودا سبو حدو برا يقو قبتان شعب كو كبرا كاع وحي كين هو ان تايد دران تو عبسي والوالحوغن ايد ما دقران كسومال لان دو قيما يسيدا سو كالا كران maalmo ka hor ayee ahayd markii dagaal culus uu ka dhacay aaga goojacade halkaasoo huwanta ae ciidamada qaranka isku fara saareen halkaas waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnaha huwanta oo goobtaas ka cararay waxaana huwanta laga qabsaday dhul dhinaca bari kaga teedsan maraaga si walbaba howlgalka lasxaanood wuxuu qabsan karaa laba dhinac oo ah maraaga galbeed iyo sidaas oo kale dhabansaar koonfureed dhinacyadaas hadii ciidamada qaranka jumhuuriyada barakeysanee somalilan ay si siman ugu galaan waxaa fududaan doonta in hu, anti, yargah, sida, dha, wakale, so, la jaro jidka buuhodilaascaanood sidaas oo kalena laga jiro laamiga dheer ee garowilaascaanood huanta oo ugu dambeyn magaaladu ay noqoto mid go-doonsan si rasmi ana ciidamada qaranka jumhyada barakeysanee somalilan ay ugu qaadaan howlgalka culus ee la qorsheynayo in magaaladaas huantiy argixisyada dabakaalaysa loogu saaro ديار غورو وغا سرأي عيدان كوا ووحو غنيا وحانا مربا مركا قدن بايسا إيسا سوطر ايو حوك تعيد مدى قرن كجمريد دبرا كيسان اي زمال لاني فرومان دقال كا ciidamada qaranku waxay heleen gurmad i taakulo xoogan oona ahayn tii hore aysan u heli jirin maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay taakulada saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyay in xilligan aaga dhabansaar ilaa iyo oog ay tahadhul nadiif ah oo qaranka somalilan calankiisuu ka taagan yahay haddana loo dhaqaaqayo in dhabansaar ilaa iyo sidoo kale tuulasamo kaablis ku xidho ugu dambeynna si siman howlgalka loogu qaado huwanta ayaa maalmihii udambeey waxa ka baxeen deegaano dhowr ah oo ay ka carareen dhinaca buuhoodle waxa kabaxeen degaano qorilugad ku teedsan halkaasoo huwanta isaga carartay waxaa halkaas kula dagaalamay ciidamada xabar jecelo dagaal culus halkaas ku dhexmaray siyaabahaas ayaa muujinaa sida ciidanka qaranka jmhuryada barakeysan ee somalilan ay ula galeen o marba marka kadambesa cidamaqarana mbarakeysan ee somalilan aanee u helin awoodii ay filanayeen waxaa taasi darteed ay keentay in walwalka uu ku kordho huwanta oo dhinacyaduna uu howlgal culus uu kusii qaadmo saraakiisha kala duwan ee qaranka jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan hadda ayey sheegeen in dhinacyada qorlugad oo la jaray ay keentay go-doonka buuhoodle lana doonayo in laasxaanood iina saadka laga jaro wixii markaas ka dambeeyana magaaladu ay noqoto magaalo siman oo howlgalka argagixisadan u diyaarsan si walbaba diyaargarowga ciidanka ayaa ah mid xoogan saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool loo diyaariyo howlgalka culus ee mudada dheer la qorsheenayay howlgalkani waxaa diyaarinaya saraakiil iyo ciidamo waxaana qorshuhu yahay in ugu dambeyn magaalada laascanood gacanteeda lagu dhigo dhinaca kale madaxweynaha somalilan ayaa lagu wadaa in uu kulamo degdegaa la yeesho saraakiishii askarta ciidanka ugu dambeyna kulamadaas lagu go-aamiyo sida qorshahadagaaleecda inay u galaan magaalada ciidamada qaranka oo dhowaan dalbaday saanad dheeraad oo hub ah ayaa loo geeyey furinta og ayaa la geeyey hub dheeraad ah oo loogu talagalay difaacida qaranka jamhuuriyada barakeysan ee somalilan hubkaas aagaas la geeyay hadda waa midka ugu badan ee lagu qaadi doono howlgalka culus ee magaalada laascaanood ugu dambeyna magaalada waxay u diyaar garoobi doontaa howlgalka culus oo intaas kasii badan saraakiishii madaxda qaranka somalilan waxay marnar kastaba diyaar u yihiin difaaca qaranka somalilan oowaxay doonayaan in laascaanood ee kamid noqoto goobaha doorashada lagu qabto haddii doorashada kahor dagaalkeedu uu sii socdan ah waxaa magaaladaas unmar dib loogu taagi doonaa calanka somalilan cabdulqaadir fidiyo oo cata wada ayaa wadamada dariska ku gaaf wareegaya gaafmeerka u wado ayaanan meel sara gaanin taas oo dhalisay inwalwala كسي كرد فردية وحان حبنه ذي مرة بدن السوشيال جرين عن السجل دولين معمول كي يكون واقعين إذا مدو ذي أي كلا تجان مقدشو وحي كروايين قرب و عالم كايا عداد اسبادن سارتين ان لاخون سنوح لوگو يرو اساسي سو معالي لان نداقال كو وضوو يهاي مد حقا ما دامال اللا درر ايو عرق عيسو كدو ما لاي سنة سلاس عانو تاسو قرشا سو معالي لان كيناي انو نقد مد سحا او لان لداقال ان تهو ان تاسيو كو اقرب تاقا يا سو البابا سو معالي لان وحي دفاع عيسا حدود هيدا لو يعد اللا قوج عد نعو البانا وحي كحير انتا عرق تدادي نور ابداو qaybta hoose ee aa raaxdan ainoogu rheeb nabad gelyo